أحمد ندوب مانتا وربا كوكادين لفتا غريسا سوكلة بود أن ما محقرا بود أن سدا سوكلة سوتا سومالي أما فرانسيس كما تغانا لكن هناك واحد مماتي فرانسيس كابوتا ادار فرانسيس كرنسي فرانسيس كوري فرير فرير نيكي كوكادو هاد فرير فرير نيكي فرير فرير نيكي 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 عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نيو هبلا سنسير الناس كذا سومر وحلا ده يواحد كذا فو. هبلا سان يا. وريا هم وربك قبر داسي نيو. أمم. Hey wake up. Why you off that still something? وربكت لك ما توي عايز كسر. عثمان كسر. برنامج كي كتبك. برنامج وانا دقي سنة سي عذرو. برنامج كسر واحد كان ليني جبوتو دباتو عن ما رت الرب قدودو بقضية يومول كيس كتر سمايان يلا جهد ليي نبدأ دون بتكسر عنها. Hello. Okay. And what is our magisto? And how could Boban? Boban, kuso. Abi sochi somehow. Yeah. Abi sochi se kadali yar somehow. أبي يصور كيسو وحوي يعني أبي يصور كيسو وكاء أدر كيسي ده خصو هاي وروي واشن ما انت هاي وروي سيدي ريجبوتي دي قضي أسو سارب كعريان هذا دي قضي عن مارتي عن ماش سو سارب كعريان يا كعريان موقتاي dib laakiin uma soo galeysiin taawad ogsoon tiin ma ha dib dambe meesha uma soo galeysiin taawana ogsoonaatiin dib dambe maanta kugu dambeynaysa oo soo gashay halkan taala soo maanta kugu dambeynaysa oo soo gashay halkan saawlo soo dib uma soo galeysiin mana arkaysid ha taala soo si fiican u soo taan dad soo walaateen aanu garamayo Somaliland balagu xumiyo Somaliland ku soo qaalay gudda kadeer kaas haystay walla hadal ma garanayaan reejimi tahay af Soomaaliga ya ku yar moogtay af Soomaaliga maadaama ku yar iska difaaci kareen waxba kolka waa inta system ka taageeraysay dhoqada system ka daaqada maara system ka muulka iyo system ka maarta dhoqada inta taageeraysay way waxa la baahay sameysa dhaxfad ku soo qaan Soomaaliya ina dari waran wal fi ayay هاي محي محي ماشي كسبي وحي وحي كحنا كليبيرون سوسي دايون اللي جبوتي داوض عن اللي وما لي قد يروح نحمرتي يا أركان أنتي بكحنا قين وما أردت وريت بقوية وريت بقوية baareeyda adin iyagu moogtay intaas ka hanaaqin moogtay waa jibuuti dibaata ka taagan
dhibaatada ka taagani waxa weeyaan wadan horumar le maaha waa wadan ka haray geeska afrika aad iyo aad ka dambeeya geeska afrika konton sano ka dambeeya wadan maaragtay la dhisay oo la horumariyey maaha waa wadan lacagta la ruugo lacagta jabuuti waa la ruugaa inta la isku ururiyo yaa la taqsiin baa laga dhigtaa madaxda isku cunta madaxda isku cunta lama dhisin ha lama dhisin wadankan meel yaroo dhisma leh haba yaraatay maarkiis shacabkii dhibaatadaasay ku nool yihiin kolkaasu faragashanayaa soomaalilan oo horumartay oo tagtay ha 100 sano haddii ay jabuuti sii jirto soomaalilan ma soo gaadhayso haruta haddii laysu sheego soomaalilan heer waxay taagan tahay maanta beesha caalamku ay ka sheekeynayso ninka dalkiisi dhisi waaye ee dalkiisi dhooqada ka dhigay yaa haddana daba socdo soomaalilan daba socdo xaasidnimo baad dareegayso alxaasid maa yaflax idaa yaflax maa yinjax baad dareegayso alaykum salaam hay ogaadeenkii waa kusoo noqday inta yar hadalka hadda lagu diidan abaan kuu saxayaa moogtaha hay hadda meeshan waad ogtahay nin baa maali dhaweyto wuxuu yidhi jabuuti al-shabaab baa imanaysa moogtahay wuxuu yidhi maxay naga soo dooni buu yidhi cadceedii baa na dishay annagaaba rafaadsan oo dhiiriga dhex jiifnay annagiibaabadhimanaymarka waxa weeyaan basasku ma socdaan dhiiqada meeshaa taalla haddaad aragto wallaahi waad naxaysaa wallaahi baan kuuri waa naxay waratagaasidii meelay martay baa yaala waa meelweligay lacagta meeshaa lacagta soo gasha farabadnideeda weliga ismaan lahayn noocaasa ayay jabuuti tahay habeenna kumaan seexanin wmarkuu roobku da-o magaalada centerka baawurtu isuma gooshi karaan bilyanisa way qaataan xagee marka lacagtaas xagee martaa marka hay marka gabadha yareeda tiktok ahayd baa tiri huna annaga maxay naga soo doonayaan balkaalay ada waa dhibanayna cadceeddii baa na disha dhiiqada dhex jiifnaday al-shabaab ee meeshaaga iska joogsaada dhibanin bay tiri moogtahay waa runteed wallahi dadku iyagiibaaba sida ku nooloo marka haddaad rabto dhimashay tiri al-shabaabey ooga yima jabuuti cadceed iyo dhiiqaa ku dili bay tiri moogtahay gabadhii ereygeeda weli iminka ninkani kabaa xusulladu ku sitaa marka waxa runta qoota sideeda ama soomaali noqo ama obara noqo wax walba oo fikrada waad ka hadli kartaa xor baadna u tahay nin afrikaana tahay nin dadka soomaalina markii la dhaho adaa ugu xiga haddii soomaaliya orome la yidhahdana waa walaalo runta marka laga hadlo waxaan ka hadlayaa isirkan ka hadlaya isirka waxa la yidhahdaa ka hadlaya anugu isirka wayba isgalaan labadaa reer sama ogid aad iyo aad marka ninkii ku dhaha ma soomaali baad ka hadlaysaa kaasaa iska taga meesha waad ka hadli waa dadkaagi kuwana waad ka hadli kuwana waad ka hadli xaqaadoodana waad kala siini marka anigu horta geeska africa meel kastaan kenyan ka hadlaa sudan baan ka hadlaa ethiopian ka hadlaa somalilan baan ka hadlaa somalilan baan ka hadlaa jabuuti eritrea maliga joojinaysa male horta kolba meeshi xariif baano maalintaas reerkaya ka hadasho waa kaa meeraystaa moogta ogaadeenka markaad ka hadasho waa kaa dhul reerkiinu kafta ka yaqaanwaaba reerkeliyaatee lala kaftami kara reerkiinu cadaani baad ka hadlaysay moogtahay dadkaba waan ka baxay anugu waa dhuuntay si aanan moogta halkaa ugu dhiiqa maya waxa weeye ogaadeen baa horta wax lala kaftami karo ogaadeen hawiye dadkaas waa dad lala kaftami kara isaaq dadkaas waa dad lala kaftami karay kaftanka way yaqaaniin oo ma aragtay kaftankana way iska celiyaan moogta iyagu maalintii waaba kuu sheegay meesha su-aal iyo jawaab baa taalla cay kalaba ma taallo inaad waxii sheegto anaan wax kuu sheego un waa intaa keliya kuwan absomaaligiina way ka yara dhahabaaran yihiin oo afsoomaaligiina si fiican ma isma difaaci karayaan haddana way cadhoonayaan haddaad kaba hadashidba meesha ma taallo waxaa la doonayaa inuu isdifaaca la rabaa difaacaaa meesha rayanimadaada iyo xaniinyahaaga la imo haqeelyin oo caytadin iyo jabuuti wuu baxay hadda imikolku sheekadii maqlay maxaa anugu kolkaad imika intaasa waxaan ugu soo noqday ma garan runta aad ka hadlaysaan ugu soo noqday halka anugu soo mdeanagurol iyo horumar unbaan rabnaa ama jabuuti ahaato ma soomaalilan ahaato ma ethiopia ahaato waxaan rabna waxa weeyaan war hala horumariyo muqdisho saxabad kama dhacdo wallahi jabuuti laguma noolaan karo dadkeedii iyadaba way baabaasan yihiin runta markauga socoto waa lagu noolyahay waa lagu noolyahy meeshan maalinba waxaa dhacday roob baa da-ay
احسا عضود بي ودادو حلا ودادكو يسوك جبو اي امك عبدي جبوت حبادي رقوش كتلا القفتمان نوراني موقت تا ده بادا يسكا جد عدنا يا صباح بادي با اودو ماي والا يا يسوك اللوغة يا حيا هارده والله لو منه اسلام مقصيو قلما امك مقصيو باسودا صورنا عيا حبادا صورنا عيا تدكو اتنا دين عبا لك وضع بايا مشتر دين عبا مارتي واحكا سالي تسامي سانيا تدكو هاي سكنو لي صح جبوت اسلام كلاما جبوت عدي قوش يرات الهدو نفر كون نورانيو دماشي واقلين قلال كيا وان ماشا وحلو قلال بلي لسوي بلو البقاة حقيقة يعني لعكت الاخرين يعني لعكت هو مال بلغو خبيستي لعكت اني مكا مسؤولين تهيستا اسكاعمنا لعكا مارتا نمبا معلده وتوحوري هوفكي وحا بلو البكوسو هقاقا يسوى اسكفر دي اللبا كورو دولار بفردي جيسو كوكا تابا كوني يشان بقول او دولار با يا فردي جيسو كوسو هقاقا يسوى قف كستي سوى فردي نيودرن نيبان هايستان نغا سومالي 1 مليون حاجه 1 بي بوخي 1 مليون كبي ما هي سومالي هادا ديبا هايستان ني ولبو ميل حكومه وخدونيا وخيسينو جيبده كوشوبته سينو نولانا ماركا افريكا كولا قبسنا انا هادا احمد بشير اي وحن له ور هورمر بار ربنا حدا ريجي بوتيتاي هورمر بار ربا اا ور هورمر صح وحل بينا دفتي بس دوله سومالي لان اقونسغا هايسن ee horumarka inta la gaadhay maxaa looga deen waayay Soomaaliland baan ku leeyahay sidii adigoo dadkaaga dhiiqadaba socdaan oo dacaskii xusulada lagu sito dadan aan xisaaba fiican Soomaaliland horta way hormartay inta kaliya tan ka maqan aan ku sheego hal qabiil hadda iska daayaan halka qabiyada qabiyalada bas haday joojiyaan aqoonsiga way heeyaan qabiyalad mid kun qabiyalad bay qani kun waan ma ka albaxe dimuqraadiyadooda ayaa ayaa san dhigaysay freedom speech ee haystaan may Soomaalida soo hadlaa moqta may qabiyalada aad baa ugu aad baa u isticmaalaana ila sama fiicnaan kula ahay waxa weeyaan horumar kuma kale waa bay waa freedom speech kiiba qabiyalada moodisa moqta marka aad baan ku salaamayaa Djibouti-ra waa digada niyo waxba san laga doodin may anagu waxaan leenahay horta Djibouti haday noqoto haday Ethiopia noqoto haday Soomaaliland noqoto أنا وعلنا وربك ضيضة سومالن، ذلك يرى سومالن حلقو ضيضة أو سدودة وحلاو سمايو بتكون نور البوبين. إلى قار ما دعس لوسدنا يا حسول الله رجب وتجمع ودعس كيف حسول الله كوستان. قبل يرد رسولي دعس كيف حسول الله كوستان. أضيع دعس كيف حسول الله كوستان. جيمس كي بلادي بس نحيا حيا. ده إلى قار تسأل لكم نورانا يا. كل قاس هو اللي بنا. ما أردت حاسد نمو. ودنا ذا جاركا كل جرا ور عبد الله وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ور عبد باكو سلام ور دشلي وانا مرن وانا مرن حبايبي ان شاء الله عبد الله ها ما دعي دشلي قدبتي قدبت مرونه ما هينده قدبتها واحد صح مره روت لغا تغي با هيدي قدبتني وقت ما ولا قدبتي ان شاء الله يعني لهين مدح وينا قدبتي نعيرو ها هذا قطبة سلا أنا أخري إني ما هذا قم وقين وأنا مرها أنا هذا هذا كامل مغل أما ما هذا كامل مغل يا يعني أنا أروح أروح عندي شيء أنا أقول تجين من المسيين تي أن يتوبي ها أسكر أيام عبر أنا أقول Thank you أغلى Thank you أروح قطبة يا دولي صدق صدق هي طبعاً كبيشة هاي سامبر بولي وريقية ولي ماشي ما Thank you Thank you أغلى موسى ماشي فدي ما قرأت ها عيره ولي مقبض بعدين متى كلا أنا هو عن كوشة جي أنا هو استعلاش عن كوشة جي واحد هي عيره إذا يتوب بتبوتي بعسما صدر تصدق صدق نحن كل هذا تبوت مع عسما صدر ما واقد ضد كذي بجيب إسكندر حسن هذا مع عسما ذين يضو يس عسما ما يدي أنا هو عن كوشة جي كوش اللي إمارات كنا ويسادر لكن هو عن كل هاي ماشي هو كوش تجيه ويتوب يا إمارات كا كوش جا تبوتي ما بتجيبه هاي هو تبوتي ولا يقول يا ما قرأت هاي marka een waxaan la ku dhay malafkii xalay waa loogii waa la siiyay malafkii waa la siiyay een waxaan ku dhaday een heshiiskii waa la siiyay oo haysta een marka uu Ethiopia tagayna go'aankii uu gaaray uu qabaa uu u dirnaa hada go'aanka heshiiska ka gaaray uu soo gaaray uu Ethiopia haddii tagana heshiiska waa socdaa go'i laakiin macnaheedu dadka walaayane dhirr muxuu qodbaday meel ma jago wali dhimaha propaganda nagu walaayane oo dhirr propaganda ma baane la duu joodan baba Soomaaliland propaganda been uma baan moqday yaa wadadalistaaniga oo idaa Ahmed Waxay ka shaqeynaya wadad maxay ahayd walaal bii shay wadad waxa la saanood waa Soomaaliland ee guddi baan u saareyna oo ma aragtay nabad iyo dib u heshiisina ayaa ahayd wadad moqday waa mar hor u yiri baa la sheegay hadalka
dad baan doonaya minister doonaya dad aan doonaya power iyo maareeyay khaatiyan ka dhigan leh taasina waa maamul fool xumaayn ah maye deeg macnaa waxa weeye waa inuu marayaan way soo booqanayaan odayaal ha noqoto dad badan oo muus xiriir ba jiray oo imika xirka soo goostay laakiin ciidda sidoo kale yiraahay ma garanayno booqashadaasi way badan tahay waa run laakiin ciidda waxaan sugeynaa ciidda waxaan sugeynaa 13 November maalinta marka xilka lagu wareejiyo maalinta ku xigta ama labaad ama saddexaad ayuu ciidda hadlaya okay kolka inta waan sugnaa maalinta labaad ama saddexaad buu hadlayaa mid kale markuu xilka wareejin la wareejinayna inuu hadlo ayaa laga yaabaa inuu isagu wareejinayo markaana waa uuna wax macnaha siyaasada ka xilka markuu wareejinayo waa inuu hadlo dee uu sheego waxa uu wadanka meesha uu geeyay xilka marka lagu wareejinayo dad uu hadal gelinayo Soomaaliland oo Soomaaliland uu sheegaya laakiin wax qabadka iyo meesha hadda ka bilaabay markaaba meesha lama soo fariisanayo dee marka xilka la wareejinayo kolka inta kor isma hadlayaad leedahay laba ama saddex shaqo markuu xilka joogo ayuu ogaanayaa isro inta kor isma hadlayo may okay aad iyo aad baan tahay umuliyas waan leeyahay salaamay waa laga qaad umuliyas waxa weeyaan adduunyada dhibaatadeenuba waxay noqon doontaa inay tiktokersku ay dawladda u hadlaan hay taas bayno ka baqanaynaa wiilasha u hadlaya tiktok ku jira waxyaabaha beenta inay ka hortagaan weeyaan haday u tarayaan aad iyo aad dadka lagu maran habraabinayo anigu waxaan odhan lahaa ninkii ka boose shalay toole wuxuu ku dhawaaqay ninkaas u maaragtay ololeynaya ciro wuxuu ka odhan lahaa aad iyo aad reer Soomaalidan u xanaaqsan yihiin waxay leeyihiin in la maran habaabiyey oo doorashadoodii maaragtay lagu bedeshay ina Jabuuti iyo Soomaaliya lagu furo ayay dadku aad iyo aad u xanaaqsan yihiin marka arimahaas waa in aad iyo aad loogu hortago mida kale professor Ismaaciil Samatar baa saaka hadlay ma maqal baa qodob ku jeedin miya waa ku soo diray absolutely waxa weeyaan haduu Cabdiraxmaan Cirro wax qaatada uu qaadanayo ninkaas ha dhageysto ninkaasi waa nin aqoon yahana analyzer buu ku sameeyay Cabdiraxmaan Cirro waxa weeyaan waa waxayna cusub oo imika la doortay 50,000 iyo 60,000 ee codsi oo gurigiisii ka buuxsamay waa in la dareeriyo ma messengerka igu soo dirtay maya caadi baan kugu soo diray ma hayade baalka ma haye kusoo xay waan kugu soo celin doonaa insha allah dibaddan jooga hadda guriga ma jooga hay markaas waxa weeyaan ninkaas horta haduu dhageysto khudbadiisa si fiican buu la taliyay aqoonna wuu leeyahay Cabdiraxmaan aad iyo aad waa nin wanaagsan buu yiri waa nin afgaaban buu yiri waxyaabo badan oo wanaagsan buu ka helay laakiin waxaan daba guuraya haduu iska saarin uu dowlad raasamaalo oo adag meesha kasoo dhex saari waayo guuleysan maayo
marka waxa weeyaan waxan oo dhan oo daba cararay guriga ma abaarti daba dheer ba meesha thank you muqtar hay sida kale inaan ki kulaha waa laga tagay waxa 7 nin mise 8 nin oo suurso isdoo arruurti ay dhakaga yaacay Minnesota ka carareen ingiriiska iyo yurub waxa la bulay inta isdaba socoto waa wala wala tii malinka mareeki waa tuuganimo inada shacabka xadaan bay rabaan marka ina ka waayay dareeriya walaal police Somaliland waxa la yeeyay gurigiisa tago dadkan ka qabtay ninku ka shaqeeyay waa ila darawayaan waxani nadiya ama abaasi daba dheer baa timid anuu waxan ogaa 2000 oo codsigan ogaa for sure laakiin waxa la yiri 6000 bay dhaafay dadka application ka sita ogil taa aadar wa taswaab wale ninka dibadda ka tagaya ee maarde Soomaaliland waraadar ummadu dhaafa hormar loo sameeyo Afrika joogan ee adoo dibadda ku nool inaad ma meesha tagto baawr raad sidda ma aha baba xeer wala xishoodo weeyaan ayaan ka shaqeynayna mid kale waxaan kugu soo taagareeyay Nilkan Gifting Williams Samley dhaho ah waan arkay Gifting Williams ku soo bal muxuu yiri way u furmi waayay bal noo cadeey wuxuu yiri way furmi okay wuxuu yiri ana ku sheegaya waxa weeyaan wuxuu ninkaasi uu soo dhigay qoraalka bisha 19-keedii dhowr bisha kadib doorashada ninkaasi waa nin uu ololeeyo Somaliland oo qof kasta yaqaan oo baarlamaanka UK ka ku jira oo defense secretary na ahaan jiray waxa aan la kulmay kooxdii Trump baan la kulmay ee la ololeynaysa iyo waxyaabaha dawladdiisa ay samayn doonto ayaan la hadlay waxa ka mid ah buu yiri arrimahaasi in qufulkii Somaliland itiraafkeeda lagu hayay laga furay okay ha don tram taas don tram marti cidna ma weydiinay sawu furaya taas waagaajinay waan hadayno imi kama aragtay aynu ku meereysano Soomaali ee Soomaaliya iyo Djibouti ee Soomaaliya ay in rabta waxa weeyaa inay hoos tirahdo barigi horna way dhacday sax madaxweynihii ka horeeyay Muusena way dhacday in hoos la ino qiyaameeyo oo la yiri anaga isla heshiinayna hay markaas waxa weeyaan imika inankan cixi la doortay madaxweynahayna cusub ilaahay ha gargaari ee wuxuu haystaa fursad aad iyo aad golden u ah oo isku qaalo all he has to do is soo qaado kubadii waa loo dhaliyey oo nimankan hadhadlaya Soomaaliya iyo Djibouti ka hadhadlayana uu ku yiraahdo aniga ima haddi kartaan uu dad u xil saaro uu arrimaha halkaa ka biraabo laakiin sheekooyinka ninkan hoosta gurigiisa inta poliiska loo diray in dadka laga dareeriyo weeyaan bar anigu ku caawin lahaa maya sivil service yuu leeyahay kolley hawo ilaalinayaan dee ninkan howlo badan baa sugaysayna buuq lagu furo maaha ilaalintaba maaha ninkii certificate bay ka dhigeen maba nasan karaba maamay waan nasimeen la siiyo weeyaan waayo sivil service dumarka in lagu daro weeyaan dad badan oo waxa jira aad iyo aad wallaahi arrin fiican baa wadkaas wax dumarka ka hadlay mabana aragaadaaba adaa ugu horeeya bal ku tuba dumarka waa inuu laba wallaahi billaahi laba waa inuu dumarka dhigaa laba waa inuu ka dhigaa qualified baa jira haa dibadii jooga ha ku daro dumarka waddanka ha ku daro dawladdan waa inuu dumarka lagu dhiso waayo dumarku waxa weeyaan lix indhood bay leeyihiin xaggana way ka fiiriyaan aadiyan dumarkan ha ku daro wasiiradan uu qaybinayo waa inuu dumarka ku daraa qaarkood baan layaanu dumarkan ololeynaya tii muuse bix may ku jirtay dumar ma ku jiray qaar baa ku jiray inkastoonan aad u ogeyn haa dumar badan baa ku jiray laakiin may badnaayeen weli ragga ka badnaa okay waxa yurub iyo maraykan ka tagay xabo dumari kuma jiro waa rag insha Allah taana waa inuu sameeyo ma aragtay dumarku waa in la siiyo xaqooda dumarka in la siiyo weeyaan waayo dumarku meela muhiima waliba in la siiyo meela muhiima in la siiyo dumarku weeyaan aad iyo aad baa maadsan tahay isku filan Axmed Bashiir waan ku salaamay waan kaa qaaday alxamdulillaah horta dee waxaan ku leeyahay niyahow arrintii MOU ga anagu markaanu nahay xukuumadii Muuse Biixi Cabdi shacabkii taageerayay MOU ga uu ololeynayay aad u taageerayay ma fahantay waxaan maanta yara dareemayaa warwar ah talow madaxweynaha cusub ee la doortay muxuu ka yeeli doonaa calaamad su'aal warwar baa nagaga furan oo mid baa maanta soo baxay doctor weyleleya gaboose laleeyahay oo leeyahay Djibouti albaabkii Djibouti furku yeenay ma dhici kartaa laba Djibouti laba furayee sheeko
شلي بو هاللي يودي إن وقت عاد ورور كنوسي جلسي وما كان شعب كدل كود تعليه إنه أقانس ودك كود هلا شعب كتعلم مركان النهاي وحورور كنسي جلي بعدنا عمر كورا بحس بجان كل عدادين تجني كتومي تجني إنه يهاي حقيلو شديد للي هاي سوماليا هاي إن أيه هذا الشيء تلوح هاللي إنك هاللي ما يكمل دقدقين هذا الكا واي هو سوينا ولي هدقدقينه وايو deb gabos isaga iska gabos isaga hadlay madaxweynu ka madaxweynu uu fikir ka la qabay in kale wali ma ogno laakiin maalinkan madaxweynaha kama qallo ahmed waa isku group waa isku group ma maalinkan afkiisa kama qalla madaxweynaha yaan maaratay yaan maaratay ka hadlayna ma yana ayay insha Allah amba waan gana qonayaan amba waan qaadanayaa la no ma bar dhici kartay albaabka jabuutini ki u dhawaada saddex bilood oranjada ka soo galayso ee uu muusa xiray furo ee labada albaabka muusa xiray haduu furo aqoonsi horteed saddex bilood iyanaan u qabanayaa saddex bilood dadku ka tagayaa labada albaab muusa wuxuu xiray oranjo iyo jiir ba ka soo dareeray labada albaab baan furiiraha oranjada iyo jiirki ha soo galan Soomaaliland weeyaan taa marna kama yeelayna xiro ha marna kama yeelayn ku soo ماشاء الله قول بنرتشيني لا هنا غير هادية هادية بمات هادية بمات أحمد نور ميجاك هاي سام ميجاكو ميجاكو أتوقع كان الله فردنا ورا أحمد نور نكلا وطا ورا كان قاعد ميجاك ورا هوي بعدي أنوسوك هوي بعدي أنوسوك لما أنت ميجاكو بس هاي أحمد نور بس taas anaga nagu lama talinaysid xasan sheekh u sheego waxa tiraa leeshi ahmed dadoobe dagaysan dhigay xasan sheekh adeerka waxa tiraa leeshi ahmed dadoobe danina leeshi ku dhay iniga taas ay niga dhumoogtay anaga aan soo faarayaga suuqil warnagu labadan albaab waa iska xidhnay meega runta dooni ma albaabka Soomaaliya albaabka Jabuuti quraanja waa way inoo soo sidatay yaa ka soo galays muusana uu naga xidhay kolka ha kolka maaragtay hanagulatan anad nagulatan waxaan idin la hadlayna markana la aqoonsado markana la aqoonsado isla maalinka aqoonsiga lagu dhawaaqo safaaradiina soo tirta anaguna safaaradeena soo tiranay baadrigayso anagu aqoonsi ka hor horta labada albaab la idin ma furay Rob, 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 R
adigu waxaan ku riis ka dhaaf albaabada oo muusa naga xiray een waxa la furaya maalinka aqoonsiga lagu dhawaaqo way idin furan tahay safaaradiina inaad soo dhageysato dhageysatay safaaradiina inaad soo dirsataan oo dargeysa u soo dirataan safaaradda Soomaaliya iyo safaaradda Djibouti way wa fadhida safaaradda Djibouti ma shay fadhidaa be inay kor u qaadaan baa loo baahay safaaradda Djibouti oo tiraado Djibouti embassy le embassy ma nadaa qosul weyn hadda baadigiso maalinka lagu dhawaaqo aqoonsiga way idin furan tahay labada albaab oo la idin furaya laakiin aqoonsi ka hor lama furayo halka lama taabanayo ku soo Oh, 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 oh